wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa baaritaanka 24 saacadood ee u dambeeyay ay sameysay waxay ku sheegtay in ay baaritaan ku sameysay 103 qof isla markaasina ay ka heshay xanuunka 17 qof 12 qof oo rag 12 qof oo Soomaaliland ah 6 qof oo ajnabi ah bukaanadani ayaa la sheegay in 12 qof ay rag yihiin halka 5 qofna ay dumar yihiin hadaba waa kan madaxa xiriirka dadweynaha Xuseen Maxamed Yuusuf oo bulshada la wadaagaya warbixin maalmeedka xanuunka COVID-19 waxaan doonayaa halkan inaan kula wadaago sidii caadada ahayd dadka reer Soomaaliland xaaladda ay marayso cudurkii COVID-19 cudurkaasi 24 saacadood oo ugu dambeysay waxa laga baaray 103 qof 103 qof 7 ka mid ah ayaa cudurkii laga helay guud ahaan 17 waxayna kala ahaayeen 12 rag ah iyo 5 dumar dadkaasi 11 ka mid ah waa reer Soomaaliland 6 ka mid ahna waa ajnabi da'ooda hadii aynu eegno 19 jir waa hal qof 20 jir ilaa 20 jir ilaa 29 jirna waa 5 qof 30 jir 30 jir waa 5 qof 40 jir ilaa 40 jir waa 4 qof 50 jir 50 jirna waa 1 qof 80 jir ilaa 80 jirna waa 1 qof 17 ka daahoodu sidaa ayay kala ahaayeen meelaha ku kala nool yihiin waxa weeye 11 Hargeysa jooga iyo 6 Berbera jooga tirada guud ee hadaba cudurka laga baaray gabi ahaanba intii uu cudurka jiray waa 3,220 qof inta aanay ma ka sheegay 3,220 kaas qof waxa cudurka laga helay 699 qof arinta kale ee jirta waxa weeye dadkii ku jiray cudur meeshan lagu daweeyay cudurka hal qof ayaa ka bogsaday tirada guud ee cudurka laga daweeyay intii uu jiray ee ka bogsatay waa 148 qof inta cudurkan maanta ee 24 saacadood ee dambeeyay cudurkan cid uma dhiman alxamdulillaah asaahate tirada guud ee cudurkan u dhimatay intii uu jiray waa 28 qof tirada guud ee la soo hadashay call centerka waa 6,216 tirada guud ee lagaga eegay cudurka goobaha wadanka laga soo galo waa 2,294 inta maanta karantiinka ku jirta ee laga ilaaliyay bulshada inay dhex gasho ay u badan yihiin dadkii dibadda ka yimid waana 12 qof oo kariya Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Star TV magaalada Hargeysa PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka PC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC